السلام عليكم يا غالية، ولي وحان جوقنا 10 كيلو لبعض مادتي لما جبت تركي ساتيتك اسكا حسابتا مركي وحان ربا ان ما انت وحان كادلنو ان بوغ وحاكو تلفون فور كان مين جروب الداتا مين كا او داتا حبيسن كان ابو حل ده مين فو ان جروب الداتا وامتحانك ولا كيني كرا وانا واحد سيمبل او ادو فضوت وحلينا هورتي انت انا واحد كلا سمعين جروب الداتا فو ان جروب الداتا سؤال هان مين هورتا فير الله ميدون غن كرا inuu noqdo waxa la yiraahdo population mean waxa loo yaqaanaa mu calaamada saa loo qoraa waxa loo yeelaa summation of x oo loo qeybiyo n ama waxa laga yaabaa inuu ku naqayo sample mean x bar loo yaqaanaa asina waxa loo yeelaa summation of x oo loo qeybiyo n loo yeelaa marka n capital inta waa laga dhigaa marka n capital inaad kariyo xati fiican marka population ka waa mu sample kana waa x bar marka population maxaa laha waa meel kasto aad daraasad ka sameeyay isku dahantay daal laha meeshaas daraasad aad ka sameeyay qayb ka mid ah daaqadada population aad laha marka mean ka tusaale ahaan example fiiri example tusaale ahaan waxa laga rabaa find waxa soo hesha the mean of somal waxa laga tirasin of this data ee xogtan soo socota xogtan soo socota miinkeeda soo helaa lagu dhahay kow waxay haysataa saddex labo afar labo shan nambar labo toddobo labo saddex afar nambar saddex sideed labo afar lix soo ani marka su-aasha ugu horeysaan sameynaa si aad idinku soo practice garaysaan nambar one su-aasha ugu horeyso waxaa haysataa saddex labo afar labo shan haysataa miina lagaa rabaa maho marka maxaa dhehe sambal camal waa kan x bar waxaa lagu helaa summation of x oo loo qeybi n aa dhehe calaamadan sam ee sheegtaa sigma lafam tiriga lagu qaataa waxaa kuleh marka summation of x waxaa laga wadaa intaan o dhan isku soo dardaro waxaa dhehe saddex lagu daray labo lagu daray afar lagu daray labo lagu daray shan oo loo qeybi madax ka tiri kow labo saddex afar shan good way oo loo qeybiyey shan aa dhehe sidaa daraadda marka intaa marka isku darno waxaa noo soo baxayo toban iyo lix oo loo qeybiyey shan toban iyo lix haddaan shan u qeybin waxaa noo soo baxayo saddex dhibic labo haddaan tirasin u sameyno xisaabtan waa saddex dhibic labo idinkana waa rajeynayaa inaad isku soo daydiin su-aalahan kale because tirasinka iyo miinka waxay muhiim u yihiin xisaabaadka marka miinka oo gruubi data an marka an gruubi data taa soo fahantid gruubi data waa fahmi kartaa micnaha kan miinkan oo kale marka waxaa la yihahdaa an gruubi data waa ma habaysano asoona habaysana la rabaa inaa habaysid isku tootoosid kadibna aad ka shaqaysid marka x bar markaa raadinayo x bar maxaan soo sheegay sambal allah waxaa laa sambal waxaa loo yaqaanaa sambal min a loo yaqaanaa sambal min aa la yihahdaa calaamadan sigma waaye waa ere griiga summation laga wadaa sam waa isku daray kuu sheegtaa marka summation of x xn waa individualiska ama tirooyinka meesha ku yaalay oo loo qeybiyay number of observation inta tiro ay ka kooban yihiin marka intaana isku dadaraynaa inta ay ka koobantaa u qeybinaynaa miinka waa haysanaa markasoo hadii imtixaanka lagugu keeno asalaamu calaykum.